السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبيال meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan magacaygu waa maxamed saacid master 9 youtube-ka iga daawaneysna waa moha saacid master 9 fadlan ku soo dhawow janaalkayga haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhe oo ka mid noqo family master 9 mahadsanid maanta waxaan rabaa wax yar inaan muuqaalkan kaga hadlo waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa saddex qodob asxaab badan ayaa mar walba igala soo xiriirtay Instagram-kayga una baahan dhiirigelin una baahan wax yar oo barnaamij ah oo tusaale ah in loo sheego runtii idinka aqali badni idinka garaad badni idinka cilmi badni laakiinse wixii aan aqaano inaan idila wadaago way qurux badan tahay si aad idila wadaagtaan wax walba idinkaba midda koowaad waxay tahay dhalinyaro badan ayaa isoo weydiisay YouTube-ka qaabka loo wajihi karo iyo qaabka YouTube-ka loo bilaabi karo horta YouTube-ku wax weyn ma ahan dadka qaar waxay u maleeyaan inuu wax weyn yahay inuu culus yahay inuu dhib badan yahay runtii wax weyn ma ahan culaysna ma saarna waa wax yar oo iska basiid ah waagii hore waxaa la raadin jiray camera mise adduun in la soo iibiyo kadibna YouTube iyo wixii aad u baahan tahay markaas aad ku isticmaashid laakiin hadeertaan dunida way horumartay duni fogaataan joognaa sidaa darteed mobilkaaga smartphone-ka ah ee aad gacanta ku haystaa xulb ku samayn kartaa kaliya waxaa lagaaga baahan yahay in aad mobilkaaga smartphone-kaaga ah aad u isticmaashid saddex waxyaabood qayb kamid ah inta kaa tusi doonaa haddii aad saddexdaas waxyaabood aad isticmaashid waxaan hubaa kamerada laftigeeda in aad ka awood badan kartid waayo kamerada laftigeeda waa qalab la isku xirxiray qalabkaas la isku xirxirana wuxuu kaa saacideynayaa in mobilkaaga uu u shaqeeyo sida kamerada kaleeto waa haddii aadan haysanin mobilada smartphone-ka ah ee hadda soo baxay ee 4K duubay haddii aad haysato mobilada kale hore ee smartphone-ka ahaa laakiinse aan 4K duubaynin bahalkani waxaa la yiraahdaa lensi wuxuu ka caawin doonaa in uu muuqaalkaaga nadiif ka dhigo skinka jirkaagana uu soo saaro waxaan u maleynayaa lacag badan ma joogo Amazon-ka laga helaa eBay-ga laga helaa lacagtiisana waxay tahay waa 15 euro ama $15 waxaa kale u baahan tahay microphone yar midkan halkan iigu xiran mise microphone-kan kaleeto haddii aad haysatid isagana wuxuu ka caawin doonaa codkaaga si qurux badan oo nadiif ah dadka inuu ugu gudbiyo marka aad YouTube bilaabaysid cod shucaac ah mise mugdi yar haddii uu qofka ku jiro uu meel mugdi ah wax uu kasoo duubayo qofkaas dadka daawanaya xitaa way ku caajisayaan waxaa kale u baahan tahay leeradka hadda ii haaya aniga oo ah 2 leer oo waaweyn ayakana waxaa la iibiyaa leerarkaas $60 ilaa $70 lacag u dhaxaysa wax weyn ma ahan kadibna waxaad soo iibsan doon kartaa bahashan yar oo ayadana mobilkaaga la geliyo meesha mobilka laga gelinayo waa taas bahashan yar aad soo iibsan kartaa waxay u kala baxdaa sida miiska hortaada yaala ayaad dhigin kartaa adigoo mobilkaaga daaraya markaad qalabkaaga isku xirato waan isku duubi kartaa waa wax fudud oo easy ah ha ka istaagin hana ka cabsanin in aad hadafkaaga aado si aad danahaaga gaarka ah ugu gungaarto taasi waa samaynta YouTube-ka qaabka aad u soo gali lahayd dhalinyaro badan waxaan arkay iyadana qodobka labaad dhalinyaro badan waxaan arkay iyagana u baahan in la dhiirigeliyo oo dhahayo waxaan ka cabsanayaa muuqaalka saan u duubi lahaa waxaan ka cabsanayaa sidaan dadka u soo hor fadhiisan lahaa waxaan ka cabsanayaa sida aan dadka wax ugu gudbin lahaa marka hore waxay u baahan tahay runta markii laga hadlo kalsooni inaad adiga naftaada ku qabtid in aad warbaahiyahan aad hor fadhidid in aad karti aad ku hor fadhiisatid ee dadka ku daawan doono aad ficilada ay ka soo celin doonaan reactionada ay ka soo sameyn doonaan ficilada dib kaga imaan doonto muuqaalkaaga inaad u adkeysan kartid mideeda kaleeto ha israacsiinin haddii aad u baahan tahay inaad muuqaal duubto marka hore iska ilow in aad ka cabsatid ficilada dadka ay soo ficilin doonaan family ha ahaado saaxiib ha ahaado mise dad banaanka ka daawanaya intaba ha ahaadaan qof baa ku taageeri doona qofna wuu kugu falcelin doona wuxuu leeyahay waxaas soo duubtay kamaana helin wax fiican ma ahan balaa adig waxyaabo aad ka helin uu sameyn doona
laakiin intaba ha hor istaagin hana u joojinin waxaa leedahay yool waxaa leedahay hadaf waxaa leedahay dan waxaa leedahay dhibic meel kuugu taalo oo aad rabtid inaad soo taabatid isku day marka yoolkaaga iyo hadafkaaga ina aadid laakiin haddii aad ayaga reactionkooda dib u raacdid mise ayaga wixii ay leeyihiin iyo falcelintooda haddii aad ka walwashid mise aad isku dayid in ayaga falcelintoodii aad siisid respect mise xushmad oo ayaga aad qadarisid hadafkaa leedahay iyo dantaa leedahay marnaba ma gaaraysid waa midda labaad marka isku day in aadan marnaba aad u joojinin dadka gadaashaada ka qeylinaya waxaa wanaagsan hadafka adiga aad leedahay iyo danta adiga aad leedahay iyo shakhsiyadda naftaada waxay u baahan tahay in aad hore ugu sii socotid waxaa kaloo jiro waxyaabo qofka jirkiisa ku jira macnaha maskaxdiisa ku jira oo kasoo guuxayo dad badan waxaa jiro farsamooyin badan haysta cilmi badan yaqaana haddana cilmigooda la cabsanayo oo kaamirada ka cabsanayo marnaba kaamirada ka cabsan anagoon cilmi aqoonin farsamo aan aqoonin kaamirada soo hor fadhisan waana kana waa kula hadlaynaa okay midda saddexaad oo muhiimka ah iyadana waxay tahay qaabkeed u dhaqmaan youtuberada Soomaalida Soomaalideena ah iyo youtuberada kale ee caalamka horta Soomaalida youtuberada waxaa ku jiro cudur la yiraahdo xaasidnimo cudurka xaasidnimada ah hadduu mar meesha soo galana wax uu faa'iido u leeyahay ma lahan kaba soo qaad qof waxa leedahay qof YouTube ku soo beerayo dad badan waxa arkay youtuberada dad badan aan shurad u sameeyay YouTube-kayga dad badan oo youtuber ay dhahay dadkan aan ugu soo jeedin Maxamed Saacid nagada shuradka u sameeynaysa bala no adiga haddii aad xaasid tahay brother oo caloosha aad ka jiran tahay oo kaliis cuna aad tahay oo qubxi iyo qurun iyo durnimo ay kugu jirto aniga dhalcaday ahay waxaas ma aqaano afarta qof aan haysto waxaan jeclahay in leela afarta kaleeto ay kana qaataan haddii aan jab rooti haysto waxaan jeclahay dadkan kale inay imaadaan jabka rootiga ay cunaan ma fahanteen marka qaabkee marka looga bixi karaa xaasidnimada qaabkeesa YouTube hadda soo kobcaya qaabkee loo gaarsiin karaa meesha uu rabay misriidiisa qaabkee loogu rumeyn karaa bilmatal hadda youtuberada caalamka waxay sameeyaan YouTube kan wuxuu haystaa isheegeen 1 milyan oo subscriber ka soo qaad kana wuxuu haystaa 1 milyan iyo 500 subscriber YouTube kan marka cusub wuxuu haystaa 5,000 oo subscriber waxay isku dayaan xaasidnimo kuma jirto waxay isku dayaan markaas in ay YouTube kan dhaqaajiyaan ay gaayeen ilaa ma 500 600 oo kun oo qof inay ku xiraan sidee ugu xiraan marka sidee ugu xiraan waxay tahay oo anaga Soomaalideena ay naga maqan tahay oo xaasidnimada iyo in qubxiga ay nala degtay waxay tahay waxay sameeyaan YouTuberadan YouTube kan cusub ee hadda bilowga ah ayaa waxaa loo abaabulaa barnaamij ah in uu labadan YouTuber ay waaweyn u qabto tartan videos online ahaan ayuu soo deenaya isagoo oo tartan labadooda u qabanaya isagoo dhahaya labadan YouTube yaa caansan yaa si taageerta isla labada YouTube ayakana waxay qaadan doonaan videogaas linkigiisa ay qaadayaan mid walba wuxuu dhigaa YouTube-kiisa isagoo ku dhihi doona asxaabtiisa YouTube-kaas taga oo subscribe saara si aad igu soo codeysaan aniga YouTube hebaa tartan ku jirna noo codeeya isla markii dadka ay imaadaan YouTube kan ay haystay 1 milyan iyo 500 wuxuu yeelanayaa 2 milyan midkan 1 milyan haystana 1 milyan iyo 500 yeelanaya midkan goobtiisa tartanka lagu haayana ilaa 500 600 oo subscribe u helaya aqli yani laakiin Soomaalida marka ay saaxib subscribe ninkan saaxiibkana u sameeyno ninkan saaxiibkana shurada u sameeyno wuxuu ku leeyahay may waxa ku jirto cuqudad ah mise aqal ah waxa ku jiro ninkan hadii aad subscribe u sameeysid saaxiibka ah mise gabadhan walaasha subscribe hadii u sameeysid lacagta adiga ku imaan lahayd astiga leexsanaay wallahi bilaa waa sidii u shaqeeyay youtuberada Soomaalida aqliga dabadu kaga jira way wuxuu aaminsan yahay hadii qofkan maanta uu asoo kale noqdo in la dhahay hebelow lacagta qaadan lahayd qofkan subscribe u sameeysid qofkan la siina ogow in la dhahay u maleeyo YouTube-ka waa badana qof walba meesha uu ka geli karaa YouTube kan qof walba lacag ka isticmaala qof majru wadaad sheekh caalim ciyaaryahan actor qof lacag la'aan YouTube u soo fadhiista ma jiro qof walba lacag ka sameeyaa YouTube-ka qof walba lacag ka sameeyaa wadaad ha ahaado siyaasi ha ahaado actor ha ahaado ciyaaryahan ha ahaado ciddu doon ha ahaado qof kasta YouTube kan lacag ka sameeyaa mar qofka walaalka ah ee hadda soo kacaya ee u baahan riyadiisa iyo hadafkiisa inuu gaaro fadlan ha hor istaagin
hana u diidin in uu horumarkiisa sameeyo caawi inta caawin kartid ku caawi waxa aad awoodid haddii aad subscribe u samayn kartid oo ashuraad u samayn kartid u samee habaqin lacagtaada dhig kama qaadanayo lacagtaada sideeda kugu soconaysaa isagana lacag kale u helaya wuxuu ilaahay qoru helaya waa ku mahadsantahay daawashada videogan haddii aad u baahan tahay talo iyo tusaalo intii karaankayga ah in aan ku sameeyo haddii aad u baahan tahay in aan ka caawiyo youtube-ka instagram-kayga waa kan igala soo xiriir intii karaankayga ah oo aan awoodo waan ka caawin doonaa biidin ilaahi alkariim guuleyso alla idinkii